طيب بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، بينا نستعين على امور الدنيا والدين. وغورين واحنا هلكا كسلامنا امده الصوماليه. ما انت وحا هيد مالنتي كوبات عاشورته قدشتو اي دقن جليسي سحب صميله اي غودهان ودقن غشاي وحنا ادي اد او بوغادينينا ددك الصوماليات عاشورته بخيي iyo ganacsatada fududeeyay in cashuurta la qaado. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan u joognaa dekedda, waxaan arkaysaan mas-uuliyiintii dawladda ee hawlahan, haday tahay dakhliga iyo amniga iyo maamulka dekeddaba, qaabilsanaa oo dhan ayaa halkan jooga. Waxaa naga tegay taliyihii nabad sugiddo, isna shaqada qayb nagala ahaa. Waxay ka qayb tahay shaqada maanta aan dekedda ka wadnay. hawlihii lagu ballamay ee ganacsatada lagula ballamay ee ahayd in la xoojiyo, la hagaajiyo hufnaanta iyo daahfurnaanta hawlaha maaraynta maaliyadda iyo maamulka ee arrimaha dekedda iyo dakhliga la xidhiidha. Culaysyadii ay ka cawdeen ama soo gudbiyeen ganacsatada Soomaaliyeed sidii loo furdaamin lahaa ayaa qaybtii koowaad maanta in la dhaqangeliyo oo la suuliyo. Aan halkan u nimi runtiina si aad iyo aad iyo aad u qurux badan ayay noogu dhammaatay. Xeelaha ugu muhiimsan ee ganacsatadu ka cawdeen ee culayska ku haya runtii habsami u socodka shaqada dekedda ayaa layska warsaday, guud ahaan laysla eegay si loo turxaan bixiyo, looga saaro wax kasta oo keenaya culays shaqo iyo mid dhaqaale labadaba oo ka baxsan hannaanka maaliyadda guud ee dalka. Waxaa kow ka ah arrimaha la xidhiidhay iyo culaysyada ka dhasha container jibinta oo culaysyo iyo cabashooyin ay ka yimaadeen oo sidii loo xallin lahaa meel laysla dhigay had maanta laga bilaabana aanay ka iman ahayn wax culaysa. Culaysyadii dhaqaale ee halkaas lagu tuhunsanaana dhammaantood meesha laga saaray. Waxaan jeclahay inaan tilmaamo inay yihiin waxyaalaha laga cawday, waxyaalo guun ah oo muddo dheer soo jiray, oan ahayn wax shalay iyo sanad iyo laba sano jiray. Culaysyo 10 sano iyo 15 sano soo jiray weeye, laakiin dawladdu waxay garowsatay inay ganacsatada culays ku yihiin in la qaado wixii container jabina. Albayrak oo shirkadda iyo maamulka dekedda iyo customka oo qaabilsan arrimaha maaliyadda ayaa u xil saaran kana shaqaynaya inay shaqada qabtaan ciidamada kala duwan ee bilayska iyo nabad sugidduna arrimahooda amni bay ka gudanayaan. Qof baa maqan ee waxa loo xaniba meesha waa ka saarna. Waxayaana muhiima oo cabashada ku jirtay ganacsatada inay ka cabanayeen soo gelidda dekedda iyo qiimaha lagu soo galo ama aydiyada lagu daabaco, oo iyadana si fiican markaanu maamulka dekedda la tashanay, la shirnay, laysula afgartay, lana xalliyey, faahfaahinteedana ay bixin doonaan maamulka dekeddu. Iyadana waa war runtii fiican, dadkana berri laga bilaabo warkaasi ganacsatada waa lala wadaagi doonaa iyo dadka dekedda ka shaqeeya oo dhan. Waxaa kaloo iyana muhiima culaysyo kale oo fara badan oo maamulka dekedda la xidhiidha iyo customiska oo shaqooyin kale oo qaab sidii loo fududayn lahaa howlaha shaqada, meel laysugu geyn lahaa howlahooda oo shaqadooda socoto, iyaguna dhowaan insha allahu hirgeli doona si loogu fududeeyo dadka dekedda ka adeeganaya in si fudud oo maxaanku idhaahdaa aad u hawl yar oo waqtiga ugu hawsha yar ay hawluhu ugu dhammaadaan, hawlo maamul weeye iyagana shaqadooda waa soo gabagaboobi doonta. Culaysyada kale ee cashuurta la xidhiidhay waxaa ka mid ah ee laga soo cawday lacagaha laga qaado dadka ganacsatada ah ee gawaarida rarta ee raba inay alaabtooda magaalada kala baxaan ama ha ka baxaan X-Control Balcad ama X-Control Afgooye oo iyagana lacag laga qaadi jiray. Lacagtaasna waa la kansalay, waa la joojiyey, lacag ma bixinayaan gawaarida ka bixi doona kontaroolladaas. Dawladdu wax lacaga oo ay ka qaadi doontaa ma jiraan. Marka maanta wejigii koowaad arrimaha culaysyada ganacsatada haystay iyo culaysyadaasoo runtiina dee dadka Soomaaliyeed ku dhacaya kama dambaysto, wejigoodii koowaad baan furdaaminay. Wejiyada kale ee ganacsatadu ay ka soo cawdeenna si dhaqsa berri iyo wixii ka dambeeya ayaa iyana qaraarad dawladeed ka soo bixi doonaan. Maalin walba waxaan xalina dadka waa la wadaagaynaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa
إن دادك الصومالية دولة دولة قرب استاجان قناعس تضنا أي فضو ديان سدع شورها الله بحنا إياه دولة لقرب استاجو هذه الدوما سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برد جديد كصحافة إيه دمان كسوق يبقلي عشان قلبه ناكسن مرة بعد إن رنتي هذا اللي كبدومي هذا مي إن سدع أكتهم بعبر شو أيه سون نق نقول يسوي معلمه الصور دافعي هو آدن دار والله ذا متبجاجته إيه ودمرسته إيه ندم في ودوين كأمران أنا جو كجواب إن مركع عبشوي ينكاس وقت أيام قلني إن دمان هيدها أي قصيصة لسقو وعاء لجو ذا هذا الله سيد الله حلين لها عقب ذا هنصان نقضي عن كوكلني وزارة جديد كإن شلي وزارة أمنية وزارة مالية قبل كبنادر iyo hay'adaha amniga ee gobolka banaadir ka shaqeeya dhamaan ayaa goob joogayaal ka ahaa waxa lagu falanqeeyay xaaladaha arimood ee habraaca uu mooto bajaajluhu u maro inuu laysan qaato ee iyo lacagaha qarashaadyada ku baxa iyo sidoo kale cabasho ka timid wadamarista ciidamada ee nabadgelyada wadooyinka een ma taqaana iyo gobolka banaadir ee ma aragtay caqabadaha ganacsiga ay qaadaan oo ayadana cabasho ka timid labadaas arimood ayaa looga dooday een lacagii tirada badnaa oo ay ku ma taqaana andacoonayeen in laga qaado mooto bajaajlayaasha oo waxna yihiin wax sharci ah oo diiwaan gashan oo wasaaradda gaadiidka iyo gobolka banaadir ka diiwaan gashan iyo waxyaalo badan oo ayagu ay sheegeen gacmo gacmeysi iyo ma taqaana farsamooyin kale in looga qaado dhamaan waa laga dooday waxaan ku soo koobnay $106 dhibic shan inay tahay maxaa liraada qarashaadka uu ku qaadan karo darawalka motobajaajta uu laysanka ku qaadan karo waa markuu darawal cusub yahay oo hadda bilaaba inuu laysan qaato een waxyaalihii kale to dhan waa la soo jaray caafimaadka lacag baa laga jaray iskuulada lagu barto lacag baa laga jaray een CID-da lacag baa laga jaray wixii oo dhan $106 ayaa lagu soo koobay dhibic shan waa markuu darawal cusub yahay markuu darawal laysanku ka dhacay yahay ayadana sidoo kale habraacyada waan soo koobnay waxaan ka dhignay inuusan shuruudo kale soo marine kaliya uu soo maro indhaha iyo caafimaadka inuu wax arkayo iyo waraaqda dambi la'aanta kadibna loo daabaco laysanka waxaan sidoo kale ku soo koobnay qofka uu laysanku ka dhumo inuusan wax shuruudo soo mareynin saldhigga ugu dhow baliiska uu tago uu kasoo diiwaan geliyo in laysankiisa uu ka dhumay soo diiwaan gashto haduu helo waa helay haduu heli waayana uu la yimaado waraaq cadeynaysa inuusan helin kabacdina loo daabaco lacag $20 loogu daabaco haddii ilaahay raahdo wixii oo dhan waan soo koobnay annagoo runtii ma taqaanaa ka jawaabayna baahiyaha iyo daruufaha ay ka shaqeyso gobolka banaadir oo mootaalayaasha ah waxaan rabnaa haddii ilaahay raahdo maxaa la yiraahdaa habraacyadaas in lasii horumariyo lacagahaas wax laga sii jaro loo fududeeyo sida ay ku qaadanayaan maaragtay laysamada sidoo kalena wadamarista loo fududeeyo hay'adaha amniga ee wadamarista u fududeeyaan haddii ilaahay yiraahdo waxaan rabnaa in mar walba aan u caddeyno dhalinyarada soomaaliyeed ee ku sugan gobolka banaadir oo mootaalayaasha ah iyo dhammaan darawallada iyo gaadiidleyda inaan la daruufnahay inaan la baahinahay inaan ka jawaabeyno mar walba marxaladaha ay ku sugan yihiin una fududeyn doono shaqada haddii ilaahay qadaro aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waa in salaam iyo asalaamu calaykum hore wasiirka wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada iyo maamulka saxaafadda waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib salaan la wada soconnaba maalmo dhoweed waxaa dhacay laba bannaanbax ay samaynayeen darawaliinta mooto bajaajta ku shaqaysto dhallinyaradaas oo ka cabanayeen qaabka leysinka ay ku helaan ay ka cabanayeen kadib cabashadooda markii aan dhegaysanay annagoo tixgelinayna cabashadooda ayaa waxaa dhacday kulamo isdabajoog ah oo cabashadoodii kadib ilaa iyo maantadan laga wada hadlayay saa la wada socotiinba madaxweyne jamhuuriyadda federaalka soomaaliya wado oo ogsoon yahay tirada ay yihiin iyo duruufta ay ku nool yihiin iyo ilmaha ay ku korsadaan isagoo u danqanaya ayuu shala ka hadlay annagana maalindhowd ayuu noo yeeray kadibna waxaa laysla qaatay in dib oogis lagu sameeyo kulankii shalay ku qabsoomay xarunta wasaaradda gaadiidka ay shir guddoominaysa wasiiradda
أيام فلنغين در كدب وزارة أمنية هي بكل ومعمولك وزارة قاديد كي وذي جوين أيام وحان السوسور دويني انت أدو أفريان كده واجناي أرنت أسوحي خصيصا برامج كلي سمدة أي خصيصا هذا شد ليس كي خصيصا وحي شيئا يعني لعقا فربضني شيئا وحي شيئا يعني نرو حالو قصوكوبي انت أدى اللي يدين شيئا وليس كلاوحا وها ليس كي سد أحسن وها جري وحا لقد دقي شن سنة لقد دقي دي إلا إراد وحود من ندى مستر كيسا وزارة دا يعني كسوغينا إن شاء الله سيدا درتا دو حان لأناي دلن يرادا ورنتي وأودي ودنكا وأقول لكم التضابطني يا ليلى هذا وأدد ما رتي كوك اللفتين المتبجج كوش غازستان ظروف قعمة قعمة يسجى كشاكتين وجدت كل اللي تاجي هاي أزجرج لوجار كوسكو قعمة قعمة يسنا هاي أما عدة ودونها هذا ولا لا حساب تم يا محكمة أنا اللي تجي يا من اللي دول غادنا هاي برامج كجناحة مركل لوجو قبت اللي سل أنت جناحة وعم كوسكو أبني ماشي لباتن دولار يلقى قاعدة يشان دولار كوسكو أبني هدي أم بونا لسينا هدو العقد دي بأس دمبلاء وأكالمية دمبلاء ونغنايا مركب وحن لنا هاي هدي جناح لقى قاعدة يشان دولار وين رصيد كل جوسيا أو متى كرود لك ولا أنت الرصيد كتستا هدو كوجسي بجنا وعاقو فرن الناس وجود بسو سيد أدرت هدو حن ربنا دي لا يرادو وده شقين تا ومهم إنه وده تاي أنت سيان وحن ربنا كل كينا قلبته إنه كوسكو من دي لا يرادو وما سنتي ندنا وزير دم كسر وينيا